السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا ركتان عاوة وانا نمبر اخر ما صعد وانا نمبر اخر ومخرج فيها لسوت كذي ما انت والله وضي بشع كوباد جنوري لابد اكون يلواتنك. وهذا ركتان مقالدي مقدشو وطاس وهبين ويكال الصعطاء halkan waa taaladii ahmed guray ee habeenkii hadda wata night life ka magaalada muqdisho si fiican ayay u kala socotaa waana wadgeliyo waka waad aragtaan anigu hadda waxaan joogaa muddo 20 bari ah halkan waa meelaha ugu muhiimsan oo maaragtay magaaladu ay ka socoto magaalada aad bay u fiican tahay nabadgelyadeeduna waa fiican tahay qaraxyadii maalinka dhaweyd ee dadkii ku dhintayna allah u naxariisto baan leenahay intii ku dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacaana maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala ha u gowdheeyo magaaladii muqdisho wataas aniga hadda hoteelkaygu ma dheero waa waxaa weeye aad buu maaragtay iigu dhow yahay magaalada ayaan xoogaa rabaa inaan fiidka soo warwareego hadda waad aragtaanna waxa weeyaan magaaladan dadku waa iska nabadgeliyo oo wax dhibaataa kama jiraan habeenkii hadda magaaladu saasay u shaqaynaysaa wataas magaalada wataas horta maasha allah magaalada saasay habeenkii u socotaa u kala shaqaynaysaa waa kilomitir afar waa taaladii waxaan ku yidhahdaa wallaahi hadda magaaladu wataas aniga hadda hoteelkaygi baan usii socdaa halkan waxaa leedahay fatxi restorantiga inta badan aan fariisto weeye halkan waxaa weeyaan dhismayaashan baa ka socda magaalada muqdisho waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal aada u fiican waad aragtaan wallahi magaaladu aad bay u kala socotaa aad habeenkii baakana aniga hadda hoteelkayga wakaas halkaasaan gelayaa muqdisho hoteel halkaas meeshaas ku yaalla marka wallaahi magaalada saad moodaysaan ma aha magaalada way kala socotaa habeenkii waxa weeyaan lagama seexday magaaladan inkastoo hadda maqribkii weli aad aragtaan maqribkii xoogaa inuu booraboorihi yahay laakiin hadda magaalada wataas meeshii nambar afar waa isgoyska magaalada ugu muhiimsan waaye marka hadda waxa weeye aniga hadda waa kana waan socdaa jidkan inaan gooyaa loo baahan yahay gabdhaha xagga fadhi waxaa laygu qaadaya waxbay gadgadaan subxaana allah ilaahay anaga najeeyo wataa magaaladii nambar afar magaaladii wataas magaaladii muqdisho si fiican bay u kala socotaa habeen iyo maalin day and night wataas wakaas waa jidkii ka imanayay isgoyska maalinka dhowe qarax uu ka dhacay iyo kii ka horreeyeyba zoobe hadda halkaas uu iga muuqdaa iyadoo lagu qoray 14-ka October 14 October aniga hadda hoteelkayga waa kana ilinkaa weyn baa laga galaa magaaladu si fiican bay habeenkii u kala socotaa bismillah waan goyn lahay magaaladu si fiican bay u kala socotaa habeenkii